بسم الله الرحمن الرحيم دولدها بنتلان يقل مدوك ايا عاوة الشركة يشي حرونتا مدحتو يدا مقالة قال كعيو بنتلان وحانا الشركة سيودة شيرا أسر قدوميي مدحوينها دولد بنتلان مدانا سعيد عبد الله الدني يا مدحوينها دولد قلمدوك مدانا أحمد عبد كاري قرقور يوضو أي شركة كقيب قلين مسؤولين تهيريركا كالدوان لبدا الدولدود شركة سيايا وحاكو سابسانا إسكاشيقا دنعيادا أمنيقا نبضينتا ganacsiga isku socodka dadka iyo horumarka shirkan ayaa ugu horeen dib loogu milicsaday heshiiska iskaashi ee labada dowladood guulaha laga gaaray caqabadaha iyo fursadaha iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka mudug labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kala ah koow xoojinta iskaashiga amniga nabadeynta ganacsiga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug labo qabashada kulamo heer wasiir ah oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamira dalka dadaaladii socday saddex in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu u soo kabato afar in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Galkacyo ugu dambeyn shirku waxa uu bogaadiyay wada shaqaynta hay'adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga nabadda iyo horumarka abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada